wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Cirro ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda ee degmada Baran laamiga wadada Ceeldaahir Ceergaabo oo burbur xoog leh ka soo gaaray roobabkii guga ee ka day gobolka Sanaag. kormeerka wasiirka ayaa waxa ku wehelinayay isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. wasiir Cirro warbaahinta la hadlay ee ka warbixiyay kormeerka shaqo uu ku tagay goobaha uu booqday. shalay waxaan booqasho ku soo gaarnay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Baran aniga wasiirro kale saakana waxaan u kurgaleynay howlaha shaqo ee ka socda gobolka iyo degmadaba gaar ahaan wasaaradda maaliyadda aan wada shaqayn gaar ah leenahay wasaaradda hawlaha guud oo si dowladdu hadda nagala joogo sidaan wal u abaabuli lahayn xaaladda wasaaradda hawlaha guud shaqadeeda u bilaaban lahayd gobolka kaga aadanayd sida in la sameeyo taarikadii bixinteedii canshuurihii la dardar geliyo xafiis cusub oo wasaaraddu ay meesha ka furato shaqooyinkaas aan rabnaa inaanu maanta u koorgalno oo aan dardar gelino sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo sida quruxda badan ee lagu soo dhaweeyay xisaabiyaha iyo labada xisaabiye iyo siduwaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee gobolka gaar ahaan degmada runtii waan ku faraxsanahay shaqada quruxda badan iyo sida dadka ugu adeegayaan halkan waxaa laga sameeyay isbuuca la soo dhaafay olole badan oo ku saabsan gaadiidka canshuurtiisa markii hore kama jirin gaadiidka lagu canshuuro laakiin hadda isbedelka ku dhacay gobolka dartiis waxaan rajaynaynaa in annaguna aan xafiiskayga intaan furanno iyo wasaaradaha kaleba oo noqdo gobolka gobol shaqaynaya laga heli karo adeegii wasaaradaha oo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa in isku duubniyo wada shaqayn doono insha Allah. kormeerka wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Cirro ugu kurgalay xarumaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Baran laamiga wadada Ceeldaahir Ceergaabo ayaa ku soo beegmayay xilli ay maalintii shalay qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda Puntland ee degmada Baran ay ka dhagax dhigeen xarunta wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ee ku yeelanaysa degmada Baran ee xarunta gobolka Sanaag. Umar Cabdisalaam Warsame Wardacad wararka TV iyo raadiyaha dowladda Puntland magaalada Baran.